heerkulka cimilada dalkaasi Ingiriiska ayaa waxa uu gaaray midkii ugu sarreeyey abid, kaasi oo ah 40 digrii centigrade, sida laga soo xigtay waaxda saadaasha hawada ee dalkaasi Ingiriiska. Saadaaliyaashu waxa ay ka digeen in heerkulku uu intaasi kor uga sii kaco digniin la xidhiidha kulayl xad-dhaaf ah oo aad u daran ayaa waxa ay soo food saartay waddamada Faransiiska iyo dabcan dalkaasi Netherland bishan aynu ku jirno ee Julaay. Dhanka kale, warar ayaa waxa ay sheegayaan in dab xooggan oo uu khasaare ka dhashay uu ka dhacay dalalka Faransiiska, Portugal, Spain iyo Greega, taasi oo kumanaan qof ku qasbay in ay guryahooga ka barakacaan. 2 qof ayaa la soo sheegayaa in ay ku dhinteen dab ka kacay kaymo ku yaalla waqooyi galbeed dalka Spain. Mawjadaha kulaylka iyo isbedelka cimilada ee heerkulkani kor u kacay ayaa ahaa kuwo soo noqnoqda siina daba dheeraada, sababtoo ah isbedelka cimilada ayaa arrintani lagu sifeeyey. Waddamo badan oo ku yaalla qaaradda Yurub ayaa haatan waxa ay qarka u saaran yihiin in ay la kulmaan kulayl xad-dhaaf ah oo la xidhiidha cimilada, taasi oo 100,000 oo qof ay ka cabsi qabaan in kulaylkaasi awgeed ay uga barakacaan guryahooga. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in kaymo ku yaalla dalalka Faransiiska, Talyaaniga, Burtugiiska, Spain uu dab ka kacay, iyo sidoo kale waddanka Netherland, taasoo isbedelka cimilada ee waddamadaasi sabab u noqotay in kaymo ku yaalla dalalkaasi uu dab ka kaco, kuwaasi oo khasaare ba'an u geysanaya. Dhanka kale, waddamada Belgium iyo Germany ayaan iyaguna ka maqnayn meelaha uu heerkulku sida weyn u kacay.